warqadaasi waxaan u aragnaa warqad aan marin wadadeedii sax ahayd. Wada muddo badan buu waxay ku jireen legdin bay ku jireen. Masaarac ay ku jireen oo maxaa xukuumadu way legdeen waa dhulka dhigeen. Marka waxaan leeyahay xukuumadda yey rogana iska ilaaliyo. Tobna kamida xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee ka soo baxay magaalada Burco oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Daale magaalada Burco ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka ka qabsamaya. Waxay fariin u direen shacabka caasimadda labaad ee Soomaaliland ee Burco oo 12 bishan ay ka bilaabmayso kaar qaybintu. Xildhibaanada ayaa geesta kale ka hadlay xeer ilaalinta Soomaaliland dacwada ay ka gudbisay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdisaaq Khaliif. dadkii aan wakiil ka ahayn ee gobolka Togdheer waxaan leenahay waa chance fursad qaali ah oo aynu sugeynay maanta ayay taagantahay insha Allah waxaan doonayaa insha Allah inaan ku wacyi geliyo oo aan baaqaygan gaarsiiyo dhamaan bulshada reer Togdheer ee Soomaaliland inay qaataan kaarkii codbixinta oo waqtigeedu uu joogo si aan u ogsoonahay hore waxaan u soo marnay diiwaangelin la soo diiwaangeliyay oo weliba gobolkani uu ahaa gobol runtii guul fiican ka keenay diiwaangelintii. Sida daraaddeed chance-kii ayaa taagan inuu kaarka ku qaadan lahayn waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano aynu qaadana kaarkii insha Allah hadii la ka dhigo. Baarlamaanku waa institution, saddex institution ka mid ah institution waliba gaarkiisa ayuu madax bannaan yahay. Baarlamaanka iyo xeerarintana dee waa laba hay'ado kala madax bannaan. Warqadaasi waxaan u aragnaa warqad aan marin wadadeedii sax ahayd. Xeer ilaalintu haddii ay soo qorto cid dacwad soo ogi kartaa. Xeer ilaalintu haddii ay xildhibaan ama gudoomiyaha dacwad soo ogeyso waxay ahayd inay u soo qorto warqaday qorayso golaha baarlamaanka. Sababtoo ah baarlamaanka ayaa xildhibaan xasaanad leh haduu dembi galo ama wixii baarlamaanka iyaga ka jira shaqadiisa ka qabsan karaa. Maxkamadii waxba kama qaban karto. laba institution kala madax bannaan baan nahay halkuu u qori lahaa maxkamad erku baarlamaanka u soo qori lahaa warqadii xeerarinta waxay u qortay maxkamaddii xilka ka qaada ama xasaanada ka qaada. Taas waxaan filayaa waa waddo khaldan oo aan marin waddo sax ahayd. Annaguna baarlamaan ahaan dee wixii anaga na quseeyay hawle na soo gaadha shaqadaas anaga noo taalshan. Waxaan leeyahay wixii inta gobolada hadhan ee muxuu ahaa weli kaarka qaadan gobolada inta saaxil iyo awda iyo maxay sanaa hore u socdeen aad buu mahadsan intii qaatay. Kuladan Togdheer muxuu ahaa wadee aniga degaan ahaan ka soo jeedo dad badan halkan ka gurayna ay joogaan kana diiwaangelin. Waxaan leenahay maanta howlo badan oo muxuu ahaa dalku uu ku jira qof waliba waa inuu isalqaamo siduu kaarkiisa ku helila. Marka waa in muxuu ahaa la beerdareen kaarku waa waxaynu ku bedelaynay muxuu ahaa qofka aynu doonayno ku dooranno qofkeenu diidan aynu ku bedelino. Xukuumadda muddo badan ba waxay ku jireen legdin bay ku jireen masaaricay ku jireen oo maxaa xukuumaddu way legdeen waa dhulka dhigeen. Marka waxaan leeyahay xukuumadda yey rogana iska ilaaliyo ka taxadira inay idin rogato. Tallaabada idin hadhay wax weyn doorashadii oo la qabto uun marka kaarka la qaybiyo. Waxaan doonaynaa inaan halkan ka wacyigelinno ummaddiina soo dooratay waxa hargeeya ee Burco laga daafuray maanta. Guddiga Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu daafuray kaar qaadashadii. Marka waxaanu leenahay ummaddiina soo dooratay ee reer gobolka Togdheer qaata kaarkiinnii. Kaarkaasi waxa weeyaan waa xaq aad leedahay muwaadin. Waxa weeye kaarka waa xaq aad ku bedelayso qofkaad doonayso inaad ku dooranayso qofkaad doonayso inaad ku ridayso. Marka waa muhiim, aad bay muhiim inoogu tahay gobol ahaan inaad qaadataan kaadharkiinnii si aa u muujisaan awooddiinna iyo waxaad doonaysaan qofkaad doonaysaan inaad meesha keentaan kaad doonaysaanna aa kaga qaadaan. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco. waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.